ognahay oo markii hore waxaan dad koraya baan dowlad soo koraysa baan nahay dalkeenu waa dal maalin walba wax soo kordhayaan laakiin wax shacabiga ay doorto iskaashaday ay mar walba meeshii ay doonayaan ay insha Allah gaari doonaan waxaan idin ka ballan qaadayaa hadii aan dowladda nahay mid walba inaan doorkayaga ka qaadano ayaan diyaar u nahay wixii aan qaban karnay xilli waqti ka sareeya waan ku dareenaa insha Allah taala wajibaayay muddadii ay jirtay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan waxay xukuumaddu ku talaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya isla mar ahaantaana waxa isbeddel ballaaran lagu sameeyay dhamaan kaabayaasha adeegyada arrimaha bulshada wasaaradda maaliyadda oo ah ubucda halbowlaha dhaqaalaha dalka waxay qaranka ugu xilsaarantahay siyaasadda dejinta iyo jaangooynta miisaaniyadda qaranka isla mar ahaantaana waxay ururin iyo xareenba ku sameysaa dakhliga iyo cashuuraha kala duwan ee ka soo xirooda goobaha dakhli soo saarka dalka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan waxay ku guuleysatay bixinta deyn xaddaaf ah oo ay kala wareegtay xukuumadii ka horeysay ee xisbiga udub taasi oo bixinteeda ay buddig u ahayd wasaaradda maaliyaddu wasaaradda maaliyaddu waxay ku guuleysatay in ay habeen iyo hagaajinba ku sameeyso dhamaan ilaha dakhli soo saarka dalka taasi oo suuragal ka dhigtay in odoroska miisaaniyadaha qaranku ay afar laabanto muddadii 4 sano ahayd ee ay jirtay xukuumadda xisbiga kulmiye mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waxa ay sheegeen in ay dakhliga heerkaasi gaarsiiyeen iyadoo aanay jirin wax cashuur ah oo ay kordhiyeen balse ay jirto cashuur dhaaf ay ku sameeyeen qalabka wax soo saarka dalka sida noocyada kala duwan ee cagaf-cagafyada riigaga dooyaha iyo qalabka kaluumaysatada gaasta oo looga dan leeyahay in la badbaadiyo deegaanka iyo arrimaha kale ee taabanaya nolosha dadka wasiirka wasaaradda maaliyadda mudan Cabdi Casiis Maxamed Soomaali oo ugu horeyn sharaxaad ka bixinaya siyaasadda wasaaradda maaliyadda waxa uu yiri runtii deemahadda Ilaahay ba subhanahu wa ta'ala iskale qofka bini aadamka waxa wanaagsan u qabsoomaa waa wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala waafajiyay horumarka runtii ballaadan ee xukuumadda dawladda maanta hoggaaminaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ay ku talaabsatay muddada 4 sanadood ee maanta talada dalka haysay waa wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala loogu mahadiyo waana tawfiiq iyo waafajin Ilaahay subhanahu wa ta'ala Ilaahay baa ku mahadle dhanka kalena deecida xilka hayso madaxweynuhu ugu horeeya runtii mahadle madaxweynuhu isaga ayaa tiim kala shaqeynaya ee xilalka ka soo baxaya meelaha muhiimka ah ee wax laga qabto u baahan isaga runtii xusha alxamdulillaah rabbil caalamiin sadka war haysaan miisaaniyadda qaranku 2019 markii xukuumadda kulmiye ay timid 7.4 milyan bay ahayd 7.4 milyan ayaa ahayd bajadku bajadkaasi 2019 bishii July ba xilka xukuumadu la wareegtay sidoo ahaabay xukuumadda ku shaqeysa waayo budgetka hore loo sii dejiyay wasiirka maaliyadda xilliga yimid Mr. Maxamed Haashi Cilmi isaga xilka markaa la wareegay lacag badan baa markaa soo baxday oo dee budgetka intii lagu talagalay lacag badan baa lumi jirtay lacagtii lumi jirtay khasaaradda dowladda ayay halaag ku noqotay sanadkii 2019 markuu dhamaaday 2019 miisaaniyaddii xukuumadda kulmiye ay dejisay ee ku talagalkii maadaama faayiq aad u badan iyo lacag aad u badan oo 2010 ka soo hadhay ku talagalkii xukuumadeenaga naga horeysay lacagtaasi soo baxday wasaaradda maaliyadda ay soo saartay lacag badan baa runtii halkaa khasta ku soo hadhay dabadeedna budgetkii la dejiyay ee 2019 ugu horeeyay 7.8 milyan oo dollar buu ahaa 2019 7.8 milyan 2.8 kamida ayaa soo baxay 2.8 baa soo baxay 5 milyan may soo baxin sida runtii ee ku cad miisaaniyaddii 2019 miisaaniyadda waxaa dib looga dhigay in lasoo saaro 106 milyan waana xilligaani waa wasaaradda la wareegay ayaa ahayd tiyo budgetka 2019 waxoogay deficit 5 milyan oo dollar ugu jiray tiyo budgetka 2019 106 milyan laga dhigay oo ay ku jirtay 10 milyan oo dollar oo deeq iyo deyn loogu talagalay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyey oo ku guuleeyey wasaaradda maaliyadda oo qaranka ku guuleeyey in 106 milyan tiyo deeq iyo deyn 10 milyan ee loogu talagalay aan waxba laga helin deeq iyo deyn midna inay 106 milyan ba soo baxaan 2019 ba ahayd
labadii kun iyo saddex iyo tobankii budgetka dowladda xukuumaddu waxaanu ka dhignay boqol iyo shan iyo labaatan labadii kun iyo saddex iyo tobankii boqol iyo shan iyo labaatan milyan oo dollar, halka ka dowladduna uu ka ahaa ku dhawaad laba boqol oo milyan. Boqol iyo shan iyo labaatankii milyanna way soo baxeen iyo kii dowladda labada boqol oo milyan ku dhowaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadii kun iyo afar iyo tobanka oo sanadka aynu maanta ku jira ah, miisaaniyadda aan u qoondaynay waxay ahayd boqol iyo labiyo konton milyan ta xukuumadda iyo laba boqol iyo labiyo toban milyan oo dollar oo ta dowladda ah. Labadiibanayna sidii loogu talagalay usoo baxeen baanu hadda aaminsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Salimaan Jaamac Diiriye wuxuu ka hadlay sababaha keenay kor ukaca dakhliga dhowrkii sannadood ee kala dambeeyey, isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa waxyaalaha noo suurtageliyey inaan ku guulaysano dakhli kordhinta. Waxaa horta mahadda u koowaad la ilaahay oo noo suurtageliyey inay saa u dhacdo. Waxaa yaalaha noo suurtageliyey ee dakhliga uu ku soo baxay waxaa ka mid a oo ugu horeysa hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku hagay waddanka horumar. Waxaa ka mid a lacagta ummadda oo ku baxda si ammaana oo gacan ammaana gasho oo kaydsantay. Waxaa ka mid a tayeynta iyo tababarada iyo wacagelinta shaqaalaha oo joogta, waxqabadka dowladda oo fududeeyey marka cashuurtii ay bixiyeen oo arkaano dhulka ka muuqata ayaa iyaguna ka mid ahaa waxyaalaha noo fududeeyey inuu dakhligu kore u kaco. Waana hubaal dadkiinu siyaasadaha ka hadleen, wax kastaa ka hadleen, marka la arko qofka wax wanaagsan qabanaya waxaa hubaala inay imanayso inay ku dhiiradaan ama bixiyaan cashuurtii. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaana sanadahaas iyo intii kulmihii joogay aanay jirin wax cashuuroo la kordhiyey iyadoo la dhimi mooyaan. Markii uu kulmihii qabsaday waddanka cashuurta inteeda badan oo la dhimo, haddaad iminka eegto waddankeenu mashiinarigiisa haddaad eegto inta cagafcagaf ee iminka sanadkan soo degtay waxa weeye materiaal waddanku leeyahay dhulka taala oo marka hore marku cashuurta badan aan dadku la soo degi karayn. Waxaa ka mid a iyadana riigaga yaalla, waa qalab mashiinari oo waddanka yaalla oo waddanku leeyahay, waa hanti waddanku leeyahay. Halkii marka hore bariis iyo raashin iyo laga keenaya daqiiq, hantidan waxay kordhinaysaa waddanka dhaqaalihiisa bay gashay oo ay iska leh shakhsiyaad ha lahaadeen, laakiin waa hantidii guud ee waddankii ku jirta. Waxyaalaha dhiirigelinta dhaqaalaha ee dadka la kobcinaya waxay suurtagelisay inaanu cashuurta maadaamaanu ka dhaafnay dhinacii kale dhaqaaluhu uu ka fido oo isbarbar socoto waxyaalihii kale loo adeegsanayay. Dadka marka dhaqaalihiisu koraya wax iibsigaa badanee, marka wax iibsigu batay waxay soo dejintaa badanaysa, cashuurtaa badanaysa dabeedna. Marka waxaa ka muhiimsan tagaskan aan ururinay iyo miisaaniyaddan kordhinay oo iyadana u baahan inaan kobaceeda la eego dhaqaalaha, dee arrintan ay dhaxarsiisay taasoo deganaanshaha waddanka, hanaankiisa wanaagsan uu ku socdo, iyo ku talagalkii markaad eegto dee National Development Plan ee Somaliland ay lahayd 2016-ka. Waxyaalaha noo hirgeliyey waxaa ka mid a sida wanaagsan nidaamka wadmaa miisaaniyadda kordhaysa waxay noo soo fadhiisisay isu soo ka taagay hay-adihii caalamiga ah ee waddamada deeqbixiyaasha. Aan halkan uga mahad celinayo dowladda UK iyo Danishka oo si toosa macaawinadii bixinayeen ugu soo shaban mashruuc sanduuq la yidhaahdo SDF Somaliland Development Fund. Wasaaraddu waxay u mahadnaqaysaa cashuur bixiyaasha iyo ganacsatada waddanka wax soo dejiya iyo kuwa wax iibiya iyo kuwa serviska kala qabtaba oo cashuurta si wanaagsan u bixiya. Ammaan badan bay mudan yihiin. Wasaaradda maaliyaddu haddii aanay shaqaalaha intan layg iyo tayadan lahayn may gaadheen awoodda anigoo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale nala shaqeeyaba aad iyo aad ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo waddaniyadda ay shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu muujiyeen. Waxaan markaa aad shaqaalahan uga mahadnaqaya sida wanaagsan ee ula jaan qaadanayay siday dakhliga kordhiyeen shaqaalaha iyaguna dadka kale nala shaqeeya xiriirku naga dhexeeyey ayaan si wanaagsan iyaga nala shaqeeyana waan u mahadnaqayaa. Runtiina waxaan aad kale ugu mahadnaqayaa waxqabadka xukuumadda oo haddii aan xukuumaddu aanay waxqabadkan qabanaynin oo wadooyinkii mashaariicdii kale aanay waxba laga qabanaynin noomay suurto gasheen
إن العقد دت كان ويديننا أنا ويدينه لكن إما كان العقد هو ما دت كوما أركان إنه شاب كه كشوا أما شاب كوزير كه كشوا وحيو أركان إنه وضن كه كشوا واحد عشورها بريجو هاي كم تهاي قيبه هو جم هيمسن أي وسارة دمالية دو كتير سنت هاي وأنا هالبولها لبعض دخل جدلك كتير سيا هاي أقسمها واحد عشورها بريجا محمد أحمد محمود الله يغنى عود أي ففين كبحيي حولها واحد عسقبطاء هذا كسي وربحين كمان وكسب سن عشورها بريجا أرتا وسارة دمالية دو وحيو قيب سنت هاي حبذا لبو واحد بدخل صوصارة وعشورها بريجا يكستمك إنه كل واحد هاي دل دي آن ولي لاعترافنا وسوكرية عشوره إنه أنت بدن وكستمك يكسب بحان لكن دنيا واحد كسب بحدا بقول كيف أستي سعاشن سعاشن عشورها بريجا أو سيستم كود وي وي ديستن إنه واحد إنه بهين إنه سيستم كيني ديسنو إن فنتي مركان أنا كسب يرني إن معمول كعشورها بريجا سنة كده واحد كسب حكيري 6 بليون وسومالنا شيلين إما كرنتي إلى هبة محلة واحد لابد بلوده كوبات أي عشان بيشي كوبات عشان يتمان يتلابد عشان يتمان استميت كي يجي بير مانث أما بيشي بوحية هاي 15 أما عشان يتمان بليون سومالنا شيلين مركا واحد لبيه طبعا بوح أنت سنة كده كسب حكيري واحد كسب واحد لابد بلوده وجوهرية إلى هبة كم محلة يو سياسة حكومة دينن أو إن مرول بس سيستم كا يمامك عشورها وحبذا لقى بدله أو صدف يعني عشورة ماركت هاي واس وودت كله أديجية ولقى سوق هذا يدت كله عقد عليه وحلو قوانية باهية هاي دت كوب بعناين مركب واحد جين دون إن شاء الله ينسي في عن نوع صور ريدون تصدى إما كبين أو كرر ديري مثلا كرر كين تعلق إن وحنا كرر كاس يرتى قليون وشغاله كشغية عشورة بريجة إيو ee commitment kamaamul ka wasaaradda iyo madaxda dawladdu ba qof qor waxa ma soo saaray laakiin wax soo saaro waa waxa markii la soo wadaagay shilmaadka markii la soo geeyay sababta targetkaygu waa inta uu ka badan yahay wax noqon doona inuu bishii soo baxdo 10 bilyan ay targetkaygu yahay 3 sano soo socda in lagu gaaro structureka waxa uu qaybsamaa ashuurta toosan ee dadban iyo waxa supportka sida logisticska sida statistics-ka sida dakhliga waxyaabaha soo dhan waa section-iska ay ka kooban tahay waxdan cashuuraha bariigu waxaan kala structure ku soo kordhinay xafiiska cashuur bixiyaha weyn number large taxpayers-ka iyo xafiiska cashuur bixiyaha dhaxaadka iyo kuwa yaryarba in cashuurta ugu badan ee cashuuraha bariigu waxa weeyaan wax u badan tahay indirect cashuur laga daba tagayo sida tamaash macaashka shaqaalaha tamaash macaashka guryaha tamaash macaashka ganacsiga waaweyn kala wareejinadii dhammaan fiyada iyo royalty-ga haddii ka imaanso macdanta haddii ka imaanso kalluumeysiga dhammaan haddii ka imaanso wax kasta oo khayraad uu dhulkan leeyahay marka hadda ilaa dhulka iyo wixii ku jiraba wax iska leh qaranka iska leh iibinteedoo dhan waxa lagu qabtaa cashuuraha bariga waxa aad u ballaaran tahay shaqaalaheedu waxa weeyaan 374 in askar fiican ayaa la howlgasho askarta cashuurta ilaalinta baabuurteedu waa dareemi kartaan dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan xafiisyo iyo shaqaalaha uga ayaa uga furan waaxda oo waaxdu saasay u ballaaran tahay hawsheeduna ma sahlana oo wax cashuur la soo ururinay waay halkan fariin waxaan uga dirayaa dadka cashuur bixiyaasha sharafta leh waxa ay ogaataan dawladdu waa idinkii in cashuurtan wax kale ma aha waa dakhliga idinkii ka imanayo waa income ka idinka imanaya ee inta isku tagtaba haddii qof qura laga qaado xamataray laakiin budget ka dhana wuxuu ka imanayaa waxyaabaha la soo geeyay ee ku yar cashuur bixiye weyn cashuur bixiye dhexe laga soo qaaday buulka ayaa wax taraya in iskuulada bilaashka kaga dhignay shaqaalaha dawladda mushaharkooda shaqaalaha muxuu aha askarta waxaas oo dhan wax kala kama imanayo waxa ka timidoon cashuurta ay markii la soo geeyay bay wax tarayalad insha Allah waxaan rajaynayaa horumar badan weyn tabaynaayo inoo dhiman kolba sidii inay ganacsateen oo bixiso cashuurtaas umbay ku xiran tahay in kobac dhaqaalihiinu dadkiinu ku xiran yihiin alxamdulillah waxayna suurtagelin nabadaa inuu ilaahay na siiyay aad baan ugu mahadnaqay cashuur bixiyaasha bixiya kolba sidii waxa bixisan bad horumar u rajaynaysan hadii doonaysan Soomaaliland sanadada soo socda lagu tiriyo wadamada deeq bixiyaasha hadda Soomaaliland oo wadamada deeq bixiyaasha kamid waxay ka imanaysaa idinkoo cashuurta sidii sharafta lahayd quruxda badneyd u bixiya wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Soomaali oo markale ka hadlaya waxyaabaha uu suurageliyay in dakhligu kor u kaco waxa kamid hadalkiisii hawlahaas badidood shaqaalaha wasaaradda oo aad iyo aad nadiif u ah wax badan runtii ilaaliya hantida umadda ilaaliya dad weynaha cashuurta bixiya oo iyaga laftoodu
يعني كهب صدى خزنة الدولة دون العقدة بحنا لا لوجو الرصيد كان أي وحكم بحنا يعني لما أنتوا تونتي دور وين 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 تونتي كقاتل كارون دي كل سيمها وزارة المالية ده حاجة دخله سببها أو قبل الله يعني حول لهم تشري بتونتي وزارة المالية ده حاجات سي هذه ده حاجات سي أنك كلام تونتي ده عشر بحياة شهدت كينا أيسي وناك سن تونتي وغلق قيم قاتي وزارة المالية ده إنه يجونا بحيان عشور هي كنتي وحكوة تبي وحافر حال يضمن نوع إن صندوق سومالان ديفلوبمنت فند أو العق يعني وناكسن لغو شوي أخر مركة كقيم غادة نيسا وانا تعالى هاي لبضا بقولي اللي بيتو كمليان دخل الدولة دو مركة كحكومة دا لغي ما دو مالها وكصوبة حيا كدولة دو كم دوهي مركة الله يدعى لبضا بقولي اللي بيتو مركة كنت لقل باتري يجون عيب حيان وي كفن قريان ميلها كل دواني رنتي لعك تاسي وزارة مالية توسق من ديبان لكن وزارة هي خصيصة أي توسق ديبان تا تينا بقولي اللي بيكون تك مليون هنا وتحكم دو سجارك أو صوصاتو وحل عك تها كبحصل وكل لها كل دواني ما الحبنا نسوي وكل لها بيها كورنتوين ك بنكا دولة ها حس وحاصرنا ويكبحسين رنتي بقولي اللي بيكون تكن وأنا تمرك أنت لوجيو نغنيسا بقوليو لابا بقول يلا بيه توك مليون فهمتي كرتك من الإله سبحانه وتعالى وهم هذا غنوي وأنا فهمتي دلال ولي أنا وضنه وأنا هلك كسر صعوته ويكسر سيادة أنا فهمتي أنا فتجيني إنه يلا جواه الدخل أورورينتو عديت هاي عشرة برجع يا عشرة كاستمدو أي دلك كوب بدين بالسين مرصحيبات كم جالد بربرة ومرصدة وجو بلارن الدخل جد دلك كسر حراضه تاسو بقول كي وكنت الله قلت المامي كرو دقالها كسر حراضي كاستم كبربرة ku xusan miisaaniyadda qaranka isduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka saaxil isla markaana ah maamulaha kastamka berbera maxamed abdi qurxan oo wax laga weydiyay qaabka kastam ahaan ay u shaqeeyaan xiriirka ka dhaxeeya hay'adaha dawladaha iyo siday ula macaamilaan ganacsatada wax ka dhoofsata ama wax ka soo dajiya marsada berbera wuxuu yiri dikadu waxay isugu jirtaa adeegii dekeda iyo adeegii kastamka marka sida halan ka muuqato wasaaradda maaliyaddu amba kastamka berbera wuxuu tayeeyay oo u soo ururiyay adeegii cashuur bixiyaha yaani in uu maanta waxa nasiib wanaag ah oo maanta la wada dareensan yahay halkii qofka cashuur bixiyaha alaabta la soo degaa laba ilaa saddex cisho uu joogi jiray dekedda dhexdeeda ee uu prosaska iyo hawlaha ku jiri lahaa in saaka marka uu soo diyaar garoobo inuu wax xashuurto 12 ilaa 12 uu diyaar u yahay inuu albaabka ka baxo taas waa wax la yaa waa wax yani aad iyo aad deem garan saan shaqaalaha iyo guud ahaan wasaaradda baan ugu hambalyeynayno iyo hay'adaha kale ee shaqo wadaag aanu leenahay turbataariyadii koob ka tahay maamulkii dekedda laba ka yahay iyo guud ahaan gobol iyo degmaba iyo ganacsatada laftigeeda aan aad ugu hambalyeynayno يوسف محمد راجع ووكيلك شركة أومار قابلسن عن شرب حنتا. إذا كهاد ليا سيدا هولها أي ولا معاملان كاستم كا وحويري. نسي وحمر كلا أما وحمر المضارة وحقيقة شركة أومار إن هي شركة هو عشر بحية قرن. وحنا في الرسالة نسي بقول لك كلا عشرة أمر بحنو بقول كيبا شد يدهن إلى تضبط إن ما نبغى نعشر بحية كود مدر. سير وسوي هيك تبغي هاي. ما هذه عشورتي أنساك بلابي أنقرت هناك أنا نداه هان كستم كشوف الفضود هاي وهاو الفضود هاي وسيدي هناك كسي وناك سنت هاي هي أنقرت على الدنيا مكرا وزير دولة وزارة مالية دا إسمان عبد الله السحردي أو كور رمي حرير كوناكسن يوضع الشقينات أكد حياة هيدها عالمي جاء يدق بحياشة وحويري مركع الشركة نو سيدات كور هاي سان دم دحوينها جمهورية الشمال لان مدن أحمد محمد محمود سيلان يا فري الله بقى يبود بوها قيب وحوي ديبارمنت كم وزارة قرشين تاعي على هيد قيب نوح على هيد وزارة مالية ده قيب تاعي وزارة مالية دول هيد وقيب تا كوسا أبسن سيدي دي بوحابين لوغو سمين لها مالية دا قرنك مهان قولا جمهورية دي سومان لان
دبو خبين لوس من لها سدة الدنيا ده أوكلها بقى برنامج لها public financial management reform لوس من لها and برنامج كوا مدلس لغاتي ندبو خبين لوس من أيوة مالية ده يسستم إسكا ومالية دي إنه وزارة المالية ده أي نقطة يو شروع ده إنه مد لم كان قادسة شروع ده الدنيا ده أما international كدلك الدنيا ودنو كده تغبحياشا محان كل هذا عالم كورده منا اي اد يا اد اي ودنينيين قيب تاسو انو يمكن مدسانة دي يبرح انو ودني ماانتنا سوقي بقبودي او مدحوينها وليا اللو سياسة دعادي ارنتا سوقي لي ايه مدحوينها جمهوريد السومال لانا يلا تالو صحيح ايدان اللي سوقي ايو ايو قيب شروع دي ودبو هبين لغو سمي مالية ده ورنتي كونسل مري دونتا قولها وزير ده iyo golaha baarlamaanka labadaba mari doonta ayaan soo gabagabeynay qaybtaana anigu aan wasaarad ahaan waxa la wixii deeqbixiyasha ku saabsan ama dalalka ajnabiga ama international NGOs aan wasaarad ahaan u qaabilsanahay wasaaradda maaliyadda marka timaado ayaana arimaha anigu waxaan ka hadlayay budget processka ama budgetka aanu sameysano qaybaha uu maro iyo waxa siyaa waxyaabaha ay noogu muhiimka iyo waxyaabaha aanu ka doonayno deeq bixiyasha sida SDF ka oo kale ama Somaliland Development Fund ka loo yaqaan ee budget ku wax priorities keenayo muhiimadeena ay wixii oo dhan aanu waan sharaxay ee marka waxaan qabay inay maalin aad iyo aad u weynahayd wasaaradda maaliyadda hadaanu nahay wasaaradda maaliyadda waxa ay ku guuleysatay in wada shaqeyn wanaagsan ay dhaxmarto golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland golayaasha deegaanka iyo qaaraan bixiyayaasha oo iyo ku muddo badan ku boorinayay wasaaradda maaliyaddu in ay hagaajiso habka iyo hanaanka xisaabaadka si ay gacan uga geystaan taageerada ay Somaliland u fidiyaan waxana golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland uu shahaado sharaf ku maamusay wasaaradda maaliyadda taasi oo ay tilmaameen in habka iyo hanaanka ay wasaaraddu u shaqeyso ay ku soo gudbiyeen miisaaniyadii qaranka waqtigii uu sharciigu dhigayay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo ka waramay shahaado sharafta ay gudoonsiyeen wasaaradda maaliyadda waxa kamid ah hadalkiisi واحدة باريستا يا كرميرك وواحد كعسب وزارة مالية تحصل لجوسو كريم مدد الحسبة كل مئة وثلاثة دلك قبطي واحدا أو واحد بدن كتر تي كوركع الدخل يا دلك مدد العاساسي خضر محمد عبدي وأجسمها واحدة باريستا يا كرميرك وعكور رمي هولها حفيز كيس حفيز كباريستا يا كرميرك وزارة مالية حفيز كان الله عاساسي سنة كيلو بدو كنيو كوبي طبعا بشي فبراير حل جاسو يجري ciidii ama culays dhaqaale oo dhinaca dawladda iskana oo lagu qorshiiso haa ama ku talagalkiisa loo qoondeeyay inuu wax badan ka taro kobcinta iyo kor qaadista ilaha dhaqaalaha ama ilaha dakhliga si dakhliga dawladda u xiroonaya ama qasnadaha dawladda gar maraya baal maraya oo qasnada sidiisa ugu xiroon xafiiskan baarista iyo kormeerka shaqadiisa waxay u badan tahay baaris dokumentiyada cashuuraha lagu qabto sida cashbookyada rasiidada muxuu ahaa cashuur bixiyasha ay lacagta laga qabto dokumentka muxuu ahaa lagu xireeyo lacagaha sida isliyada banka loo geeyo inuu dokumentkaas lacagtii la qabtay ay martay nidaamkii loo dejiyey shaqeedii dalka u taalay kuna xirootay qasnada iyadoo dhameystiran intaas ayaanu nagu baarnay waxa kale oo hubinaa badeecooyinka la cashuuray iyo dokumentka cashuurta lagu qaaday in loo raacay sharciga uu yaalay dalka taas oo wax badan ka tartay kor u qaadnay goobaha cashuuraha furdooyinka tusaale ahaan markaan kor soo qaato 2019 markii xafiiskan la aasaasay dakhliga
goobaha fardooyinka waxa dhici jirtay markaan goob tagno in dakhligu uu laba laabmo ama uu saddex laabmo taasoo ay muujinaysay inuu jiray dakhli badan oo baalmarayay khasnada dowladda haddase ay noqotay marka waxa siilinkii uu gaaro ama heerkii dakhde wixii la qabtay dariiqa sharciga maro culays badan oo annaga xafiis ahaana nagu dhici jiray culayskii laga kala fududaado dakhli badan oo dee goobaha lagu talagalay goobta ay ka soo xoroonaysay 100 milyan maalintii ay hadda ka xoroonayso dee saddex laab ama afar laab ay goobtii tagtay goob kasta goobaha dalku sida u badan taasi waa guul muxuu ahaa u soo hoyatay xafiiskan oo u gaaday iska leeyahay qaranka ama wasaaradda maaliyadduba ay wada leedahay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda mudane weli daawud ciigaal waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waxaanu ka warramay habka iyo hanaanka ay u qorsheeyaan odoroska miisaaniyadda qaranka iyo meelaha ay ugu talagaleen adeegyada arrimaha bulshada miisaaniyaddii haddaan in yar tafaasiilin ka siiyo sanadkii 2018 ku talagalkeedu horta wuxuu ahaa 750 bilyan oo Soomaaliland shilin ah oo u dhiganta 125 milyan oo dollar ahayd miisaaniyaddaas sidii ay horta ku talagalku ahaa way soo baxday qorshaha iyaga sidii loogu talagalay alxamdulillah rabbil caalamiin ayay u soo baxday oo ilaahay lagu garab galay miisaaniyaddaas waxay xambaarsanayd mashaariic badan oo horumarineed baa ku jira waxaa ku jiray dhismayaal baa ku jiray waxaa ku jiray jidadka ku jiray waxaa ku jiray qalabka jidadka loo iibinaya ku jiray waxaa ku jirtay darajadii ciidanka qaranka ku ciidamada dowladda ku jirtay waxaa ku jirtay in mashaariic loo qabanayay wasaaradaha wax soo saarka sida wasaaradda beeraha wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda kalluumeysiga dhammaan mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda 2018 horta sida u dhammaayeen way fulay haddaan mid idinku taabtana horta kow waxa ka ahaa darajadii ciidanka qaranka ciidamada darajadii waa ogeydeen madaxweynaha qaybiyey gunadoodii September 2013 baa loo bilaabay si wanaagsan bay artaa suusha ismayaasha xafiisyada ee miisaaniyadda ku jiray waxaa ka mid ahayd wasaaradda horumarinta reer miyiga oo sanadkan la furay waxaa ku jiray dhismaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo sanadkan la furay waxaa ku jiray wasaaradda xanaanada xoolaha oo imika iyana adagsanayd dhammaystirkeedu dhow yahay waxaa ku jirtay wasaaradda boosiyada isgaarsiinta oo dhismaheedi ima ka socdo waxaa ku jiray dhismayaal wasaaradda masaajidda maaliyaddu ay leedahay oo laga fuliyay gobolka gabiley sida xafiiska cashuuraha beriga xafiiska xisaabaadka waxaa kaloo ku jiray dhismayaal wasaaradda maaliyaddu ay ka samaysay gobolka hawd degmada gabeligwelle sida xafiiska kasamada waxaa kaloo ku jiray ku talagal loogu talagalay in loogu iibiyo hay-adda wadooyinka qalab iyo kharash lagu dayactirayay jidadka dalka qaar ka mid a sida kawo jaale oo kale dhammaan mashaariicdaas way wada fuleen mashaariicdii loogu talagalay wasaaradda kalluumeysiga iyaguna way fushay waxaa loo keenay mashiino laashashka ah waxaa kaloo wasaaradda beeraha mashaariicdii ku jiray ka mid ahaa cagafyo laga keenay beerelaha beerleyda iyana way fuleen waxaa kaloo jira xoolahu waa lafdhabarka dalkeena mashaariic ayaa loogu talagalay dadkeena reer miyiga oo mobile clinics ee wasaaradda xanaanada xooluhu samayso oo xoolaha lagu soo dhaweeyo mashaariicdaasina iyana way fushay qaybaha kale ku jiray miisaaniyaddaas waxaa ka mid ahaa diiwaangelintii dadweyne waxaa ka mid ahaa e passportkii somaliland e passportkii wuxuu ku jiray miisaaniyaddaas oo uu fulay waxaa ku jiray gaadiid badda ah oo loo keenay ciidanka ilaalada badda kaasina uu yimi oo way fushay haddaan soo koobo miisaaniyaddaasi mashaariicdii ay xambaarsanayd sidii loogu talagalay ayay u wada fushay dhammaantii ka hadlo mashaariicda 2014
ودوينكا وحاكو تشرا اسمها لغو تشرا مدار كبرعو يد اسمها دبو دس لغو سميني مدار كبرعو وحاكو تشرا مشاريع حناد حولها يا سنة سنة كنتو تشرا وحاكو تشرا اسم تسال لغو دسا لغو دسا يو تشالي يبو هالي وحاكو تشرا اسم تسال كان هرقيسا او دبو هابين لغو سميني دير كيسيو يكتي بيدي هرقيسا وحاكو تشرا سكول كأغو ماها يبرعو وحكوا شراء contribution أي دولة كجستي مكتبة library قلنا كانوا يشوا أي contribution أي كدرتي دولته وحكوا شراء اسميال بدن أو ينحفز دولة كمدة سيدا حفز كان تدور كجودة قرنك حفز كحسابات كجودة قرنك واحدة كاستم كا إن أو لما تيجي على كتير اسمه هو داعي سعدان أكلوا كتير إن سنة كي 2012 كي أي دولة ده حي جامعة بران هي ده كنترول شركة كدرتي سنة كنا إنتي اللي بالله ودري ميزانة ده وحكوا كتير تب اسمه جامعة برعاء وحكوا كتير تب جامعة بربرق اسمه كم ده وحكم كتير تب اسمه جامعة عمود كم ده وحكوا كتير اسمها حرونتا حسوقة وحكوا كتير FM oo lagu fulinayay gobolada qaar waxa ku jira garoonkan Hargeysa oo lagu sameynayo in roog asir kubada cagta ee Hargeysa la dhigo waxa ku jira ee gaadiid dabdamisa oo dambe oo isoo kordhinayo arrin aad u badan ayaa ku jira miisaaniyada 2014 wasaaradda maaliyadda waxyaabaha la taaban karo ee ay fulisay waxaa ka mid ah idaacad weyn oo dalka gudhiisa iyo dibadiisa bal gaadha qalabka wadooyinka oo ah qalabkii ugu badnaa ee xukuumadani soo iibsato muddadii ay jirtay dabdamisyo dhismayaasha wadooyin iyo xarumaha dawladda adeegyada caafimaadka sida isbitaalka Hargeysa oo dib u habeyn iyo qalabayn ballaaran lagu sameeyay hadii aan kaasi xog waran yaani dhaqaalaha ay gelisay wasaaradda maaliyadda labadii sano u dambeeyay ee isbitaalka guud ee Hargeysa ee waxa weeyaan isbitaalka guud ee Hargeysa runtii waxa la sameeyay horumar badan ayaa la sameeyay muddadii u dambeysay labadii sanadood ahayd horumarkana wuxuu ku gaaray waxa weeyaan ee dhaqaalihii uu ka helay ama lacagtii ay gelisay wasaaradda maaliyadda horumarka waxa kamid ah in la keenay shaqaale takhasus leh khaas ahaan dhakhaatiir dhakhaatiirtaas oo ay ku isugu jiraan dhakhaatiir ajnabi ah iyo dhakhaatiir kale oo iyaguna reer Soomaaliland ay isku jiraan dhakhaatiirta waxa weeyaan la keenay waxa kamida dhakhaatiirta qaliinka oo qaliinka guud sameysa qaliinka guud oo runtii ahaan jiray dhibaato mujtamaac haysata waxa weeyaan maanta waxa la sameeyaa qaliinka wiigi laba goor ba la sameeyaa usbuucii laba goor ba la sameeyaa marka la sameeynaana waxa weeyaan adeegaasi runtii waa adeeg hirgalay mashaakilkii dadka ka haystay xagga qaliinka guudna waxaan iminka ognahay in mashaakilka meel la iska dhigay oo la xaliyay waxa jiray oo kale isna qaliinka lafah oo maartay isna dhibaato badan aha dadku muddo dheer u jiifayeen marka ay maartay dhibaato ku soo dhacdana ay aad maartay ugu dhibaatoon jireen qaliinka waxa jooga dhakhaatiir iyaguna takhasus leh oo maartay nala jooga dhakhaatiirtaasi waxay qabtaan iyagana qaliinka wiigii laba goor bay qabtaan wixii xaalad degdegana isla markaa ayaa iyadana la galaa qaliinkaasina waxa weeyaan runtii hawl maartay dadweynaha ay maartay iminka aad u yimaadaan oo maartay ay kalsooni badan ku qabaan cusbitaalka qaliinkaana waa la fuliyaa si fiicanna uu u socdaa waxa jira isna dumarka maartay xaalada degdega ah ku jira ee uur kale marka qaliinka u baahda marka ama ilmaha lagu soo qalayo iyadana runtii dhibaato badan oo taagan bay ahayd waxay nala joogaan imika ilaa 7 dhakhtar oo maartay qaar ay yihiin ajaanib qaarna ay yihiin Soomaaliland qaar dhalinyaro lagu tababaray cusbitaal gudihiisa yihiin shaqaalahaas iyo dhakhaatiirtaasi runtii hawshaasi iyaduna waa hawr iminka maartay aada u socota oo maartay si fiican u fishay waxaa ka mid a iyadana hawsha maartay lagu tallaabsaday awal dumarka marka qaliinka degdega ah loo sameynayo waxay ahaan jirtay lacag iminka labadii sano u dambeeyey waxa weeyaan waxa cusbitaalka iyo wasaaradda ballan qaadeen inay u tahay lacag la-aan ay u tahay hooyadii xaalad degdega u baahan waxaa la siinayaa qaliinkii oo lacag la-aana taasina ay socotaa iminka labadii sano u dambeeyey wax dhibaato ah iyo wax maartay ka soo gaara bulshadana ma jiro hawshaasina way fushaa waxaa kaloo jira cusbitaalka waxaa maartay wasaaradda maaliyadda ay maal gelisay
عمرت يدنا السجارة اللي هم الجري وحين قلبك لين على قلبك لين على قلبك وحين أوجنا هاي إني شرط قايب تصفين تكليها عمرت مدبضا أي أولي شرين تدخل أوبا هناين تدخل سريع سمال أوبا هناين قف عمرت كليها وحقق بعنا خنتي أي تهاي دبعة بضن ولو تيجي شري دبعة لو تيجي شري ما أنت وحى أي لكاني عمرت إنه يلا أو مالجرين تأكل مذا إن تدوب مشين أو كليها سفيه أي يلا أو تدبر مشين أي شقين يان وح كلاوي هذا نمرتي لبحية أو مرتي أي حكومة يا بحيان وح ويان شق عليها فرصة ما يقان كه أو إنه ككيني دبده أو يجون إنه رجوعه أو مشين ذاك شقية لعكتو ذا يا لبحية قريب تاد اسمه هيجا وح لفت هذا مال جريسي وح ويان سمال لامبا مال جريسي وسارة المالية أي مال جري اسمها سول بلارية وح كلا يدنا بسمياش مرتي وحبارستا إكس ريجا إيو إن أو مرتي سجنا إن لهجاتي أو اسمها سو مرتي أول اسمه جبوبيها ما أنت إنه يهاي اسم عصرية أو مرتي لقوش قاين كرا أو ندافع دي سو عادو سرعيسو إن وح كلا لك يعني قلبك إن إكس ريجا إيو قلبك ليه راح تسيتي سكانك أو كمبيوتر كأ لقو بعدا قدرة إنتو ده بدلنا سو ساري كرا مشين كاسو عصرية أو العقد بدلنا كوبحدي oo maalgelinta ay wasaaradda maaliyadu ay bixisay isbitaalka ugu deeqday ay ka mid tahay maanta uu rakiban yahay wuxuu yaala isbitaalka waana la keenay waxaan rajaynayaa inuu dadka in badan u faa'iideyn doono mishiinkaasi oo qaali ah waxa kale la keenay qalab badan oo ah qalabka qalinka oo ah mishiinada suuxinta lagu sameeyo dadka marka la suuxinayo lagu shaqeeyo oo casri ah waxa yaala qalabka martay biraha iyo martay qalabka wax lagu qalayo ee lagu soo diyaariyo oo martay laga ilaaliyo jeermiga oo la yiraahdo sterilization ama autoclave la yiraahdo oo iyaguna badan ayay noo yeela qalab kasta oo iyaguna in lagu eego qofka lagu la socdo xaaladiisa oo iyaduna isla deeqda in laga soo iibiyo oo far badan ba jira xisaabiyaha guud ee qaranka maxamed abdi bade waxa uu ka waramay habka maamulka xisaabaadka qaranka iyo waajibaadka xafiiskan u xil saaran yahay xafiisku waa xafiis aad u ballaaran waxyaabaha ugu waaweyn ee aan halkan ku suurto gali waxa weeye horumay jiri jireen wixii loo jiray xisaab xidhada waxa weeye sanadkan miisaanad baa la siidayaa ujeedada xafiiska waxa weeye inuu fuliyo miisaanada la siidayo inuu dakhligii ilaaliyo inuu kharash bixintiina bixiyo lacagtii isagoo ku bixinaya nidaamka shuruucda dalka u degsan markuu sanadku dhammaado xafiisku mas-uuliyadiisa waxaa ka mid ah inuu xiro xisaabtii sanadka horumay jiri jiray runtii xisaab xidhadnoo caasi laakiin xafiisku hadda waa on time waqtigii loogu talagalay ayuu soo gudbiyey xisaab xidhada waxa loogu talagalay sanad walba farsoo sanadkii tiitiinkii waxa loogu talagalay inuu gudbiyo oo auditor generalka uu gudbiyo abril bisha abril soddonkeega halka auditorkuna bisha juun soddonkeega uu gudbinayo baarlamaanka marka kan waa xisaab xilkii 2013 waa xisaab xilkan xiray oo ah maxaa dakhli dalka soo galay maxaa kharash dalka ka baxay suu soo galay suu uga baxay maxaa deeq soo galay sidee loo isticmaalay maxaa horumar lagu qabtay maxaa la dhisay ani wax weeye 2012 waa kii sanadkii isla ka sii horreeyey marka sanad walba waxaanu sameynaa xisaab xilka xafiisku wuxuu si adag u ilaaliyey dakhliga dalka soo baxa siduu dakhli u soo bixi lahaa isagoo ka mid a garbaha ay wasaaradda maaliyaddu ay adeegsato ay hawlaheeda ku qabsato ee xooggana u ah iyo ilaalinta kharashka oo labaduba had iyo jeer aanu xil saaranahay isku dheelitirka wixii soo baxay inuu baxo iyo wixii baxaa inay isku dheeli tirmaan oo aanay noqon wax kala bata wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane cabdicasiis maxamed somaali oo ka waramaya mashaariicdii horumarineed ee ay hirgelisay xukuumaddu waxaa ka mid ah hadalkiisii runtii dee shaqooyinka waa la kala leeyahay wasaarad walba shaqay leedahay wasaaradda maaliyadda shaqadeedu waa dakhli ururin weeye waxaa dalka maanta ka qabsoomaya ee xoolayo lacag ku qabsoomayaana waa lacagii wasaaradda maaliyaddu soo saartay
هذي تهيد سمياش الدولة ده هذي تهيد التوين في عيدا كا هذي تهيد الدوين كا هذي تهيد هوسبيتالس كا هذي تهيد معلمين تي سكول ده إنه فريقة كدقني ودخل جي وزير المالية تصور صار توي أيوم بيوحى صور مرتنتي أيكون قبسوه مياه والحمد لله وما رحيله سبحانه وتعالى نو سو تقولي مركا وحى صور مرتنتي حضنا دي هي أدو يو وزير دقانا أو حوشا إيقنا أحل صار يا فهمتي ترى تمثلا ودوين كا تيو دي بچت كا إن تاس أو مليون أو دولار أي كتشرتو حتى أنا كونتريبيوشن شعبي قلبت يسوق كذا غير غاتار إيه يسوقون كذا أو وكالة دا إيه هي أدا ودوينكو أي هم تسيجار هم تأقبط ما حد قال هم تأنو علنينو مركا جودهان دخل جاي إنه صوغلا أم بينو قيبنا وينو قيبنا معلمين وقيبنا دخاتير وقيبنا عسكر وقيبنا درجو وقيبنا اسميال سينا كل بمشة باهي كتشرتو دلكينا سوقتان كأمنيجينا سوقت النبات قليدينا سوقت حدودينا انتوا بيتيو عيدان كي يو دولدي اوردان سوقت ستقف والبا وحكا قبني ولا انتو تقفنا عنو قبني حدنا وحي دقالة هوش عصايا وبعانتاي وزال دمالي دمالوي مادا هذي تهي دير شد عيدان دير شد عيدان كما دحوينها بحي وانا ملكي كوبادة مدن السومال لان متقا دحوينها كو على الله ذي قوان كا قالي وزال دمالي دين وحي مدحوينه امر كسيي ان دير شداسي مشهر رقو بحيو إن ذلك كذا العيد إذا كانوا إن عيدك العيد الحمد لله أنا جاني له ونفريدي مركزنتي والسياسة دم الحوينه هي بدلك كهجيو وزارة المالية دونه وزارة أقاب الصندق على هي مالية بدلك هي ميزانية إلى هنا هو كأسطر أو هو أسطر إلى هاي بعد ما هذا وعلنا مركزنتي على الله ضيق بيا هيد وأنا على الله ضيقني وحنو دافني أشور بدن ولا قاعد تري حلالي وحبيره حلو قضاء ضيع في هنا يحكي صلاح ليه وحنو عشرة كذا في الإنسان كلا بدو كنيا في طبعاً كوحلالي وحرجة البيلا وقلو وحنو عشرة كذا في وحلالي وح لجو كلو ما يستول عشرة شيء وحلا حديريو متقنا وحي بدل لجش قصورنا وحنو عشرة كذا في وحلالي وحديجان كوحتري شو الله هي لجمع ما يروح شو حلالي وحصودان في تعال عشرة بدن وكسو قلت توزاد مالي ده أي هالكاسي كتشوك ستي لكن إلهي ملك لون جسيه ما كذا كأجون على السطير كلا قيم قادة نرشوده ملك لون بقول هاي كسو قلني لا بدو كنيا فريتو كاهد ميزانية دي نسي زيادة ما يوحى من نقصان سنة كان لابد يكون يشري طبعا كنا مالك كلام دون إن أنا يعني عشورها أنا كدافنو أنا نيل كدين عشور أنا مكدين هذا عشور رجع قابل وعقبت كلا طبعا كرأي حكومة الفلسطينية وحكم إذا ورال إسكا إذا عدها قران ككريم كاهو لجهر جلية مقالوين كلا سعانوت إرجابو برعو بربرة هرجيس يبورا ما كواسي وبرشدة كل دقان مقالوين كاسيسي توسا أوغانستان قران ككريم كافري لابد كسعادوت يدو درس كميزانية دقران ككروسي كعي سنة بس سنة ككدم oo daraska ku talagalka miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015 waxa la gaarsiiyay $218 million oo dollar oo $118 ka mid yihiin oo daraska ku talagalka miisaaniyadda dawladda dhexe halka $27 million ay kalena yihiin ku talagalka dawladaha hoose iyo hay'adaha madaxa banaan waxaan haatan hortaala golaha wakiilada Soomaaliland oo loo gudbiyay kadib markii uu dhawaan golaha wasiiradu ansixiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland mudane Cabdi Axiis Maxamed Soomaali oo ka warbixiyay iyo daraska ku talagalka ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015 meelaha ay mudnaanta siiyeen mashruucyada horumarineed ee ku jirta miisaaniyadda iyo meelaha laga filayo in uu dakhligu ka soo baxo waxa kamid ah dalkiisii ee miisaaniyadda dawladda ee 2015 oo daraskeedu waxa uu yahay sidan dawladda dhexe miisaaniyadeedu waa 1 trillion iyo 80 billion oo Soomaaliland shilinka una dhigata $180 million oo dollar hay'adaha madax banaan waxay miisaaniyadoodu dhantahay $176 million $864 million $329,000 una dhigata $92 million $447,399 dawladaha hoose miisaaniyadoodu waa $46 billion $877 million $747,000 shilinka Soomaaliland una dhigata $72 million $497,600 dakhliga deeqaha caalamiga ah ay naga soo geli doona Denmark iyo Britain wuxuu dhan yahay $88 billion iyo $800 million una dhigata $14 million iyo $300 million iyo $300,000 lacagtaasi guud ahaan marka la isku wada daro waxay dhan tahay $1,507 billion $504 million $1,079,000 shilinka Soomaaliland waxaana u dhigataa $211 million
لبابغلي أفريقيا أفريقيا كنتم كن يصدح لباتن يو إس دولار تسوق جدهان ميزانية ده لبابكوني شنية طبنكا قرن كالسومالي لان أصلا أشياءنا ميزانية ده سهدا وحيون طلاق ولا هو كلا ده وحنا نقولها نهرجيني كوبية طبنكي بشا سبتمبر تاسي وجودهن ودرسك ميزانية الله بدك نيشان يطبعن وإلهي أنا كبري إنه إن إلهي نافضي ديو وصدي إلهي نوقفري دي ميزانية هي هربا أصاب حين هذا يتحيتن الله بدك ني أفرج طبعنك هذا يتحيت الله بدك ني صدق طبعنك سنديه كهري ودبا يدنا إن إلهي كبري إن إلهي نافضي دين دوا ميزانية داسي سنة كلا بدك نيشان يطبعنك وحي عليه كسارة سا مالا بدن hasayashay meelaha ugu mudan iyo waxa weey kharashka doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo kharashka diiwaan gelinta cod bixiyasha taasa priority koobada asaan la soconana hukoomada waxa ka go'an in ay diyaariso wixii iyagada kaga beegnaa doorashooyinkaasi 2015 san horo sheegayna waa naga diyaar wasaaradda maaliyadda way diyaarisay hukoomadu guud ahaan wixii hawlaha doorashooyinka kaga xidhnaa diyaar bay boqolkiiba boqol u tahay anagoo markaa fulinayna runtii talooyinka iyo waamidta madaxweynaha wasaaradda maaliyaddu waxay priority-ga koowaad siisay doorashooyinka 2015 hadday tahay golaha wakiilada iyo madaxtooyada iyo hadday tahay diiwaangelinta cod bixiyayaashaba arrinta labaad ee mudnaanta mudan miisaaniyadda 2015 waa qalabka iyo saanada ciidanka dalka ee kala duwan oo sida iyadana miisaaniyadda ka muuqata priority weyn حيابها أمني قال حديدا إذا ندعي إذا كلا حديدا رنتي أرسيني أو أيضا أبلور تقال بعض ما تقالنا سنة كلا بعض كونيشن يطلبك ميزانية دا وحيابها مضان تمضان مشاريع دور أهرمتي أيا كشرتة أو أي كمية هاي دبل ديسك ودوينكو مشروع حنا نضحوا لها باسمها مكتبة بربرة بسم ياشا حفيسي كلا دول وإليهين وزارة كلا دول وأي كمديهين وزارة بيها وزارة أوقاف تيدينتها إيو بسم يال إليهين هانتي دورها قوت وديركا إيا دمستيركا حفيسكا صوحادا بسمين سوميل ونحسن مريو بسم يال وزارة كلا دول أيالان دونان أيا إياقو نحنتي نغو دونان priority sanadka 2015 sanad walba waxaan ku tiirsanaa xayaba kala duwan ee wasaaraduhu u baahan yihiin ama dhismayaasha wasaaradaha laftooda ha noqoto ama ha noqoto waxa wasaaradaha ka mid ah meel ay u baahan yihiin library-ga jaamacadda Camuud library-ga qaranka library khaas u jaamacadda Hargeysa inta bar runtii سنة 2014 يعني هنتي contribution وانا سنة يعني اسمير شو ذكر قيم قادم 2015 كنا بسمها مكتبة بربرة إيو دب دمياشي عن سوء إبني أو إياه كنا أن نكون رجيني دولة دهوسي هالجيسة أو أبا هند اسمه قارة وحنو بتشك أقوم دينا إن اسمها سي وزارة المالية إن دستو وحنا دمان با سندكا هنتي بريوريتي غسيني اغوامها يدير تكل دول دادك دقاهلا ان دادكا صورة سيقارة ميزانة دا وحي انو سينتي غي انو كردينو وحسنا دول بميزانية دا كجرة او ما دا كاتما دا وزارة دا وحبرشاد وباهيها غار كي اتا معدا غار كودا يقابان اما يسكولي دا غار كودا يقابان ويدانا هنتي سيدي سندهي هوري aanu utehgelinay hoga green ka ground ka weyn stadium ka oo budgetka 2014 ka wuxu gelinay qaybtii dhinayd baan u dhameystiray doonaa sanadka 2015 ka taasoo runtii jecelahay inaannu ku dhisi gelino dhalinyarta tiyo marka horena runtii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dhismaheedii iyo waxa qabadkeedii aanu labadan sano ugu dambeeyay aanu xoog saaray وزارة عافيماتك أيها المسيقارة يلا نقوم تنبضنا بسيني تيوشن MCH لقد سيدونه قولي ذاك لدوان
dhismaha ICU iyo qolka gargaarka degdega ee isbitaalka Hargeysa iyo tiyo guud ahaan dhismaha wasaaradda iyo ka dhaqtarkaba isagana dib u habeyn lagu sameyn doono. Waxa budgetka ku jira inaan u soo iibino wasaaradda caafimaadka mashiinka kaliya sifeeya oo dhaqtarka Hargeysa loogu talagalay, tiyo marar badan ee wasaaradda maaliyaddu qalab kala duwan ay wasaaradda caafimaadka iyo hospitalka Hargeysa si gaar ah runtii waxyaabaha ay u baahan yihiin biliyoonta u siisay. Waxay wasaaraddu sii wadaa mushaharka ay siiso dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka hawlgala wasaaradda caafimaadka oo wax badan ka tara caafimaadka dadkeenna danyarta ah. Waxaanu biliyoonta siin doonaa 2015 inaanu u soo iibino wasaaradda beeraha cagafweyn oo buldowser ah. Tiyo sanadka 2014 aanu soo iibinay 10 cagaf dhowr iyo 10 cagaf oo kuwii beeraha ah oo wasaaradda beeruhu ay toos la wareegtay oo hadda awood ay u leedahay inay wasaaradda beeruhu waxyaabaha qaarkood oo ku saabsan wax soo saarkeena iyadu ay hagto oo ay mataqaana ka howlgasho. Sanadka 2015 cagafweyn oo buldowser ah oo ka caawin doonta wasaaradda beeraha in la xiro dooxyada u baahan biyahooda in la joojiyo in wax lagaga qabto ayaanu gelinay budgetka. Waxaanu wax ka qaban doonaa kaalmo khaasa oo dhimirkii SNM aanu si gaara ugu gelinay miisaaniyadda 2015 iyo kaalmooyinka agoomaha oonu 100% kordhinay budgetkooda. Xisaabta qaranka 3 xisbi qaran 2014 miisaaniyadoodu lamalaab baanu ka dhignay 2015 intaa 2014 labalaabka aanu ka sii dhignay ayaanu haddana 100% kale 2015 runtii aanu gelinay dhismayaal wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay yeelan doonto oo laga fulin doono magaalooyinka Laascaanood iyo Boorama ayaa iyaguna ka mid ah ee miisaaniyadda ee sanadka 2015. Waxaa budgetka ku jira in madaarka Hargeysa oo runtii hay'adaha caalamiga iyo dowladda Kuwait ay maanta qayb weyn ka qaadatay ama iyaduba ay runtii hawshaasi wax nagala qabatay, dadka ag degan ee madaarka inay ka dulkaan loo baahday inaanu budgetka gelinay lacag wixii suurtagala ee dadkaasi lagaga heli lahaa meelaha madaarka agagaarkiisa oo si toosa ugu jira budgetka. Waxaanu budgetka gelinay madaarka Burco inaanu si gaara contribution wasaaradda maaliyaddu ay uga qayb qaadato si madaarkaasi madaar caalami isaguna runtii u noqon lahaa. Tiyo sanad walba aanu madaarada dalka budgetka waxa gelin jiray, haddana sanadka si gaar ah madaarka Burco ayaanu runtii contribution khaasa oo $500,000 runtii aanu gelinay. Dhismaha guriga martida ee Balay Gubadle oo runtii madaxweynuhu naga codsaday ayaa iyaduna ku jirta budgetka si toosa, iyo sida oo kale maxkamadda gobolka Hawd oo iyadan laga dhisi doono magaalada Balay Gubadle. Marka guriga martida iyo maxkamadda mataqaana gobolka Balay Gubadle oo Balay Gubadle laga dhisi doona iyaguna budgetka runtii ka mid ah. Waxaa ka mid ah sida oo kale maxkamadda Hargeysa oo iyadan runtii aanu dhismaheeda, deyrkeeda iyo qalabeynteedaba runtii aanu sanadka iyadan aanu siin doono qiimeyn gaar ah. Waxaa runtii ka mid ah inaanu jeelka Burco isagana bilaabi doono dhismihiisa oo budgetka aanu ku talagalka aanu wax gelinay. Guud ahaan jaamacadaha dalka oo dhan baa contribution haday tahay jaamacadda Balan, haday tahay Ergabo, haday tahay Balbala, haday tahay Hargeysa, haday tahay jaamacadda Camuudba, intaba contribution oo wanaagsan ayaa iyaguna runtii ugu jira oo runtii sanad walba aanu wax ka gelin jiray sanadkana runtii ku jira. Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta oo sanadka iyadan aanu jeclahay inaanu inay shaqadeeda kasoo baxdo, dhismaheedii saad la socotaan dhammaystir hadda uu ku dhow yahay wasaaradda maaliyaddu ay dhisayso, ayaanu jeclahay iyaduna inay function noqoto oo ay howlgasho oo si u howlgeli lahayd iyadana aanu runtii wasiirka wasaaradda Boosaha iyo guddida siyaasadda miisaaniyaddaba runtii aanu meel wanaagsan isla dhignay. Inaha iyo runtii ina kale oo badanba waxay ka mid yihiin kutalagalka miisaaniyadda sanadka 2015. Waxaanu ku daray shidaal gaara oo noogu talagalay warshadda leydka ee Berbera oo runtii meel yacni aada u kulul ku taala, in shidaalka si gaara aan u bixino qeyb ka mid a ama contribution ahaan iyadana budgetkan runtii gelinay. Tiyo laba sanoo tegeyba
odoroskii miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2010kii ee ay xukuumadda xisbiga kulmiye kala wareegtay xukuumaddii ka horeysay ee xisbiga udub oo dhammayd 74 milyan oo dollar waxaa la gaarsiiyey 211 milyan oo dollar. Waxaana muuqata in muddadii 5 sano ahayd ee loo doortay xukuumadda xisbiga kulmiye in sanad kasta 10 milyan in ka badan lagu kordhiyey odoroska miisaaniyadaha qaranka. Arrinta xusuusta mudan waxa ay tahay waxa miisaaniyadda heerkaasi la gaarsiiyey iyadoo wax cashuur ah la kordhin balse meelaha qaar lagu sameeyay cashuur dhaaf. Waxaana arrimahan suurageliyey maamul wanaaga waxa la tiriyey oo la dhiirigeliyey shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxa si toosa ugu xirooday qasnada dowladda cashuurihii iyo kharashkii ka soo bixi jiray ilaha kala duwan ee dakhli soo saarka dalka. Dadaalka wasaaradda maaliyaddu muujisay waa ka keenay in xukuumadda xisbiga kulmiye ku talaabsato horumarka dhinacyada adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, dhismayaasha hay'adaha dowladda, tayeynta shaqaalaha, darajada ciidanka iyo qalabayntooda iyo arrimaha kale ee la taaban karo. Waxaana muhiim ah in bulshada qaybaheeda kala duwan ku dhiiradaan bixinta cashuuraha kala duwan ee ku baaqda si qaranku u gaaro horumarka uu higsanayo.